soo xaaladiisa xabad waxba ku soo kordhi waaye maalin walba dadkii baa dhimanaya waa kugu dhimayo hadlayna gobolka sool xaaladiisa amni darada ahi muddadii inay qabtaan waliba doorashada sharciyeed ay hayaan lacagteed ay hayaan ilaahay rabbil caalamiin wabihi nasta'iinu ala umuri dunya wa diin sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ugu horeyn maanta waa maalin ciid waa ciidul adxa al mubaarak kun 444 magaalada ceergaab aynu ku ciidnay nabadgelyo aynu ku ciidnay ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa sanadka sanadkiisa basbas iyo barwaaqo iyo baraare inuu nagu gaarsiiyo bulshada reer Soomaaliland iyo gobolka Sanaag guud ahaan mucaarad iyo muxaafad maanta waa maalinta islaamka islaamka oo dhan baynu tahniyadeynaynaa acmaashii saalixa ahayd baynu leenahay taqabbal allaahu minna wa minkum intii xajka nasiibka u heshay ilaahay waxaynu weydiinaa xaj mabruur inuu ka aqbalo intaynaan xajka mabruur nasiib u helinna ilaahay waxaynu weydiisanaynaa sanadka dambe inuu ilaahay xaj mabruur ay nagaarsiiyo oo weliba inaga aqbalo maanta ka hadli mayno siyaasad laakiin amniga ayaynu ka hadlaynaa gobolka sool xaaladiisa amni darada ahi muddo dheer bay imika maraysaa muddo 6 bilood ah ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu nabadgelyo kusoo dabaalo xukuumaddana waxaynu ku dhiirinaynaa in caqligu shaqeeyo oo maxaan ku dhahdaaya xabadi xal maaha gobolka sool xaaladiisa xabad waxba kusoo kordhi waaye maalin walba dadkii baa dhimanaya waa kugu dhimay oo kaa dhimay marka waxaan rajaynaynaa in nabadgelyo lagu soo dabaalo oo caqliga lagu soo dabaalo oo wadahadalka la furo oo baabka nasiixa la furo ayaan rajaynaynaa bulshada reer Soomaaliland waxaanu rajaynaynaa nabadgelyo inta doorashadii ka yara maqanna waxaan rajaynaynaa ilaahay idankiisa maadaama diiwaangelintii la galay 3 bilood gudahood commissionka waxaynu ku dhiirigelinaynaa doorashada inay qabtaan weliba doorashada sharciyeed ay hayaan lacagteed ay hayaan maxaan ku dhahdaa lagu midaysan yahay waa doorashada madaxweynaha ee muddo dhaafka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكلمش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها